dowladda Serbia ayaa ka mid noqotay dowladaha ka soo jawaabay baaqa xaaladda bani'aadamnimo ee Soomaaliya iyadoo gargaar isugu jira raashin, daawooyin iyo agab caafimaad u soo dirtay Soomaaliya. Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa la wareegtay gargaarkaasi dowladda Serbia ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin ayaa si rasmi ah ula wareegay gargaarkan bani'aadamnimo. ugu horeyn munaasabadda la wareegista gargaarka ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. bismillaahi raxmaan raxiim maanta waxaan joognaa baqaarka hay'adda maaraynta masiibooyinka. waxaan soo booqanay walaalaheen dowladda Serbia oo mucaawano 11 konteynar daawo iyo raashin isugu jirto soo gaarsiisay waddanka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha iyo mas-uuliyiin dowladda ay dalbadeen in la soo gaaro gargaar ummadda dhibaataysan. waana ka aqbalnay, wayna ku mahadsan yihiin. The donation we get from our Serbia government, our brothers, we cannot thank, you know, what they have done for us. This is the time we need for help, and thank you very much for Serbia. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa kaga mahadceliyay dowladda Serbia garab istaaga ay u sameysay shacabiga Soomaaliyeed xilli ay u baahan yihiin, waxaana uu sheegay in tani ay sii xoojinayso xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee Serbia iyo Soomaaliya. waxaan halkan kula wareegaynaa agab oo gargaar oo walaalaheena Serbia nooga yimid oo runtii ka kooban dawo iyo cunno iyo agabka kareentood oo loogu talagalay dadka barakacyaasha oo hygiene-ka iyo arrimaha noocaas ku saabsan. runtii dowladda Serbia oo walaalaha nahay oo aan runtii leenahay history aad u dheer, taariikh fog oo dowladdii ilaa aan xurimada qaadanay ilaa hadda aanan kala harin, waxay ku mahadsantaa runtii inay ummadda Soomaaliyeed oo runtii la daalaa dhacaysay abaar iyo colaad ay nala soo gaarto agabkan aadka u wanaagsan oo ay mataqaanaa ugu talagashay inay dadka Soomaaliyeed ay dhibkan iyo abaarta uga baxaan. waa ka gudoonay. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa shacabka walaalaha aanaha ee Serbia oo runtii markastaahi shacabka Soomaaliyeed garab istaag iyo hiilo u muujiyo maalin kasta oo dhib dhacana aan naga maqnaan. 11-kii markii dhib ku taagnay noo yimaaday, 17-kii naga warhayay, hadda oo 22-kii la joogane runtii nala soo gaaray agab aad muhiim noogu ahay. aad iyo aad u mahadsantihiin, waana uga mahadcelinaynaa arrintaas. hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa xoojinaysa gargaarka bini'aadamnimo oo ay u fidinayso shacabiga Soomaaliyeed iyadoo hay'addu ay door weyn ka ciyaareyso wax u qabashada qoysaska abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya iyo kuwa khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ay ka soo gaareen qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.